askeega cusub waxaan ka mamnuucay baraha bulshada fariintan hala garsiya dhammaan saaxiibada la wadaag waa wasiirka dhadhamiska go'aan ka soo baxay markaan arkay fasahaadka meediyaha aniga waxaan go'aansaday aniga iyo xaaskeega inaan kala harno oo iyada ilmaha iyo guriga ee ii hayso anigana meediya aan ka shaqeeyo markaan arkay talooyinka ee ii soo jeedinaya culammada soomaaliyeed markaan arkay fikirka ee ii soo jeedinaya shacabka soomaaliyeed markaan arkay fikirka aan ka helay dhammaan ummadda soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaan go'aansaday in xaaskeyga iyo aniga aan kala saaro shaqadayda iyo xaaskeyga waa inaan kala saaro oo xaaskeyga guriga ee ii joogto caawa waa wasiirka dhadhamiska oo go'aankaas uu ka soo baxay waana war deg deg ah waana war news ah waana war cusub ee wasiirka dhadhamiska dad badan baa dhihi doona catoosh muxuu ka wadaa catoosh saa muxuu u dhahay horaa waxaa loo yidhi laba awood oo isku fac eh hal meel ma ka tali kartaa waa may laba qofood oo isku awood ee hal meel ma ka tali karta xaaskaada markay meediya kaala shaqaynaysa waxaad noqonaysaa laba isku awood ah waayo maxaa yeele dhaqaalaha soo galayo way kugu ilbarane way kugu ilbixi hadhow war makaa maqlayso marka aniga ahaan xaaskeyga cusub waa ka mamnuucay inay meediya imaan robert mugambia wuxuu dhahay nin iyo xaaskiisa oo meediya isla jooga haddii aad aragto waa iskaa buluda robert mugambi sidaasuu dhahay taluu dhiibay wuxuu dhahay ninkaasi uu kuu faanin waa iskaa bul wax madhaamuu dhahay waayo maxaa yeele wuxuu dhahay waa laba isku awood ah sidoo kaleeta waxaad u sheegayaa dhallinyarta soomaaliya aan kaga digayaa oo aan ka waaninayaa in iyagana taladeeda ay qaataan in aniga aan u noqdo tusaalaha nool qof walba oo dhallinyar soomaaliyeed ah waxaa leeyahay walaal xaaskaada asturo diinteena islaamka waxay faraysaa in xaaska loogu talagalay guriga iyo owlaadda iyo cunadaasi xaaskaagii adiga inaad isku dhex milantaa waa khalad ilaahay subxaanahu watacaala raalli ma ka ah diinta ma ogola waxaana lagu leeyahay xaaskaada waa cooradaada cooradaada asturo marka waxaan bixinayaa talo iyo fikir muhiim ah oo ay u baahayeen dhallinyarta soomaaliyeed waxaana leeyahay in fikirkan iyo taladan ay qaataan waayo maxaa yeele adiga ma rabtid miyaa ilmo baari in lagu dhalo ma rabtid miyaa ilmo wanaagsan in lagu dhalo ma rabtid miyaa adiga maskaxdaada inay degto haddii intaas aad rabto kow ilaahay tala saaro laba xaaskaada guriga ku celi saddex wax walba oo wanaag eh oo aad samayn karta samey adiga oo u samaynaysa wanaaggaas ilaahay dartiis adiga oo qof weji kaga raadsanayn adiga oo qabiil weji kaga raadsanayn adiga oo reer hebelnimo waxba ku qabanayn u qabo ilaahay dartiis awaalkaas ilaahay ayaa ku waayo soomaali horey waxay ugu maahmaaday awaal nin galaa badan nin gudaayar waxaa lahay marka dhagax meel low buu ku dhacaa dhabaqna meel dheer xaaskaada waa cooradaada cooradaada waxaa roon inaad asturato waayo maxaa yeele marka xaaskaada ee kula socoto cadow walba adigoo afka kugu soo taaga adigoo isha kula raaca adigoo sanka kula raaca adigoo ku fiirina wuxuu isku dayayaa in dhexdiina uu dab ka shido sidaasi darteed aniga oo ah baabacatooshare wasiirka dhadhamiska aniga ma ogoli naagtayda inay meediya isticmaasho inay tiktok isticmaasho inay facebook isticmaasho inay meel walba ay ka soo muuqato fanaanad heesaysaa waxay dhahda meel kasta ka muuqa waa lagu muuna beelaa muxubada miir u yeele miisaami caanshaqa marka lagu dhahayo muxubada miir u yeel miisaami caanshaqa waxa waaye in aad adiga xaaskaada kalgaceelkaada iyo wanaaggaada iyo xiisaha aad u qabto inay gurigaada joogto qof walba oo dhallinyar soomaaliyeed oo meediya ku jirana fariintan way anfacaysaa caawa waxaan idiin sheegayaa waa haween ay soo galayso arbaco waana haween ummadda soomaaliyeed fariintan aan la wadaagayo ugu dambeyn cid walba oo soomaaliyeed waxaa leeyahay talada waxaa lahay tala nin ku siiyaa iska yar talada lagu siinayo inaad qaadato fikirka lagu sheegayo inaad qaadato arrimaha muhiimka inaad qaadato qof walba oo muwaadin soomaaliyeed ah waxaa lagaa doonayaa adiga kow gurigaada markaad dhisanayso in aad kala saarto shaqadaada iyo xaaskaada laba xaaskaaga inay guryaha joogto oo ay kuu karayso bariiska oo ay kuu karayso soorta oo ay kuu karayso cajeerada oo ay caruurta kuu tarbiyeyso akhlaaqda kuu barto macalimada koowaad ee dunidana waa xaaskaaga waa in aad taas ogaataa haddii aad dhahdo xaaskeyga aniga way ila socona meediya ila jooge waxa waaye caruurtaada ma rabtid
in tarbiyo wanaagsan ay ku helaan fariin digniin aniga go'aankaas waa qaatay waana ku dhabaaqay waana idii sheegaya waana idii faraya cid walba oo daawanaysana fariintan inay qaadato fikirkan ay qaadato waxa waaye ma waayo maalinta aakhira adiga xataa waxaa laga yaabaa dembigeeda qayb in laga weydiiyo waayo maxaa yeelay waxaa laga yaabaa maalin oo labadiina inaad khalad samaysaan marka waxaan idiin sheegaa inta aad bini'aadan raali geli leedeen inaad raali gelisaan allah subxaanahu wa tacaala قنعت بنيادك وحاك ونكسر إن تقنعس الله سبحانه وتعالى حقيق بنيادك وحاك ونكسر إن تحقيق جسو أو أدرميس الله يا حبيبك أنا محمد نبتقلي نحرس كركي ساعاتي وحان إذن شيء ضد بضن أو جعل إن ضدك قنعيان تاسي إن كاغا ونكسر إلهي إن تقنعسو وقدم بنتي فرينتان وحاليا عد والبا او سوشيال ميديا استعماشه وا وزير كدمسكه او حاسكي سو عصب كما منوعه ميديا وا صاحبكين غدودو دردرا نغلا سوتو وحار ايدي شيغيا فكركين وا سو دبينا كومنتيغا الاغا سو بخي